walaa fino soo galo aan wareysano su'aalaha weydino waana waayay already wa maartay saacad aan balanay already waxay si dhaaftay 4 daqiiqo si dhaaftay واسو خبص كرتا توبي كلمة كهالين والله كلية توبي جاس إن كان العربي هو أنسي رح ده هذا أو ده هذا أو الله كعب سلة أو قلنا نكا أضيع عن سو خبرنا مين كان صور كيس إني موقضة وعبد العزيز ريالي أما إلين ترجعنا ويلك إسكالة أو ربي إنه كقيب نقضة إن رح ده حاتك هو يدي المها ويلك كل مين أي جي ها وح أصلاً إيش كتوس توسية أجندة هاي دت كان أي أسعدين أي ماشي أسعدين وأو كسو لحجي وح نورمال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهلا وسهلا ومرحبا بكم في ذي عصب إولاشي رومي تشانل أو إن اللي البيت بيتكم والبنت بنتكم اللهم صل وسلم مبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة وسلام كسوده وشانالك هذي تامركي كور سوين سوب وقنيسي قعمة فرن إني سافيان كوسو دوينيا هذي أكمي تاسحابتي ذي هورن آدي آد بقو ما سنتين سيد قروح بضان جنالك وصار سان سبسكريب كان لايكتا إيو هي شار قرين توبا ولا ليالو الدون كان نيلا آمين آي من جرتو قف والبا استرادة قف كان قف كورا كفيا عن قف كرا دان اسبدلا يو في ذي وان وحارما إنا أي نقطة في ديو ودن بيسان جعلها دي أهرين كلا إتصوع سبونانين أي جي فاميلي أنا وهذا دونو حالة في ديو وإني سو قريي أبناء ديرين إني قد بقيا ربع أمور أهرين أنا ما ركتي حوغا حوغا أقال أه وان سو أقاذين إنا إني قد بقيا ربع فرين إنا أي جي هلكان أقفر ربع ديو في ديو جي وقيا رايو وحاكور مرايا إن أرنتي أرحل إني شيء أو أحال ليف كحالي ويركي يوتيوبر كها إن سمين جري برنامج ده بافينتا إن أوصو ده حقلي وأن أدنى أن أوفر حسنا أقول يقصنا أد أجدين أو أين لها مر هدو صو قلي عبد العزيز ريل هدو صو قلي أرنتان لنا إني أود حضو أي أبضان تهي أن أدي أد أقول يقصي أو ميل فوق إيجي الويل كاس أو هذا ويل احترام بدنو هاي إلى هذا نعنو هايو أها معرفتين معقول أه أو عقلي قل أه ويل كاس سو إسكبو وتجينين ليف كاس أي جي أي فرين وصادري فرين تاس عنو وابن أركبة ولي هاي ويل كاس ويل كم معقول سن مجرو ويل كاس هاي هلا إير هذه وعقلو عيني هيا عود كله أو إسجنا عبد العزيز ريل إن لولي هاي إن ما مضى وإن بيجيسين دونا إسان عجيبو إن الفلانين وإني هيا كان إن ويلك كما قاية هاي قابك هادا ورق عصبي أوكيانيا أما شاك عصبي أوكيانيا هورتكو وحانكو بلابا يا فيديو غوري هادا أصودا وتين وحو أها عبد العزيز ريالي أو كتشرا هذا اللايف كأي تيك توك سوغاية أنا أي جي سوغاية ويلك سيدو أي جي سوغاية داتكو سكلاسي شاكي سنايي أي جي waa uu ka soo daahay ee markii uu ka soo daahay qadka telefoonka waxa uu soo galay oo hadda la hadlayo waa daahir cali soo daahir cali soo ayaa la hadlay wiilka oo wuxuu leeyahay in iga qaba qadka soo gal leef baan ku jiraa leefkayga soo qabso waa kaasa ja markaa hawshan maadaama ay noqotay in daahir uu soo qabsado oo telefoon bareefada intuu kala soo hadlo uu yiraahdo leefkiya ku jirta ha leefyan ku jiraa ee jeeyaan sugaya inaan su'aalo waa weydiiyaa rabay halkaana igula balamay waa kaasa daahir oo dhahaya in leefkayga soo qabso iyo waxyaalo noocaas dadku way wada maqlaayeen shacabka inta badan waa ay fahmeen iyagoo dhahaya cad casi soo fuustaal riixaya ama wiilkiya laga eryaya su'aasha koowaad waxa waaye cabdicaziis wuxuu la balansanaa eejey wuu la balansanaa daahir cali soo maxaa meesha keenay cabdicaziise daahir cali soo isaga isxog ogyihiin anaga taa kuma dambaabi karno mana u malaynay in isxog ogyihiin laakiinse cabdicaziis xal meesha waxaa ku dhaaftay dadka wada maqlaya iyo daahir la hadlay inuu yiraahdo daahir program ayaan u soo galay TikTokan programkaasna waa program aniga khaasi ah qolkaagana ma iman karo leefkaygana hadda adigu ma soo qabsan kartid oo waxaan la balamay AJ ayaa la balamay marka mar kale ayaan leefkaaga soo qabsan karaa laakiin caawa qof ayaa la balamay inta saacad casiis kaga qurux badnayd inuu dhaw laakiin ma uu sameeynin oo iska aamusay waxaa dhacday markaa AJ arintu ku arkay inuu cabdicaziis hawadaba ka saaray oo telefoonidiisa wixiisii oo dhanba uu ka xirtay oo yiri macsalaama jaw jaw laanahu mesh wax u yaal malaha AJ waay sababta mesh wax u online ni sheegay ninki dhamaa
ee problemku ugu waday AJ ee dagaalka yani xoog ah dagaalka saddexaad ee adduunka dhig karna a TikTok ka socda dagaalka saddexaad ee adduunka ninkii ugu qabay yani xoog ay isku haysteen hadiiba ninkii kale ee dhaxdhaxaadka ah uu la soo hadlay uu la soo xiriirayo kan meesh wax u yaala ma laha khalas waxa marka meesha taala in uu AJ horta uu ka sameeyay dib u gurasho xeeladeed in uu sameeyay taasna waxa oran karaa waa uu ku saxan yahay AJ waayo hadiiba ninkii uu wali meesha ku jiro barbareemka waday fuusada ku soo riixay wali af laga deynayo reerkiisa aan la deynin hooyadiisa aan la deynin naagtiisa aan la deynin caruurtiisa aan la deynin halka loo fadhiyey 24 saac labadii wiigii u dambeeyay wuxuu kala hadlayay maba jirto meel uu taagan yahay xataa inuu istaageena maba istaahilaba ma fahanteen waa sida aniga aan sameyn lahaa weeyaan qof aniga saa iila ficirtamaya oo saa ii dabagelayo oo intaa xumaan intaa leeg aniga ii raadinaya dee anigu maba meel uu joogo maba tegayo qof walba oo caqli lana taasuu sameyn lahaa waxa uu sameeyey markaa AJ dib u gurashuu sameeyey wiilka meeshu iskaga jira uu iskaga baxay cabdicaziz riyali telefoonadiina laga qaban waayo whatsappkii kuma jiro uu iska baxay khalaas uu iskaga baxay leefkii waxa marka meesha taal waxa weeyaan daahir maxaa meesha keenay soomaaliya gardarradu ma fiican ilaa gardaraysan ma fiicna ani ilaa hadda afkayga kama haysan maamada ilma kama maqna maamada ilaa hadda ina leh ilma waa ka maqan maama ilma ka maqan yihiin weeyaan okay laakiinse qaabka loo raadinayo ilmaha maqan ayaa wixii yihiin qaab qaldan ah waxa kale rabaa inaan dhageysiyo markii cabdicaziz uu yiri fiidiyo uu duubay oo youtube uu duubay uu yiri caawa waxaan la balansanahay AJ waa la balansanahay oo tiktok kula balansanahay isla markii waxaa leef soo galay in reerkii gabadhii wariyaha ahayd oo daar cala soo qolkiisa soo fuushay oo iyo maamo kale oo qadka kula jirto wixii isku dhaheen ayaa halkaa inii soo saaraya bal dhegeysta waxa ay ka wada sheekaysanayaan iyo cabdicaziz riyali waxa laga aaminsan yahay reerka ka aaminsan yihiin iyo waxay shalay ula tageen iyo isagu soo ugu abaalguday ayaa rabaa inay ka waramaan aan isla dhegeysano meesha anaga war le ufadna wax kale ma ufadna maogtiin markaas sheekada waxaa laga dhigay sheeko caadi oo baafin ah ayagiina sidii ay waxooda kusoo samaysteen way iskaga soo tageen ma fahantay that means videogii uu wiilkaas uu sameeyey wuxuu ahaa wax asagoon isku toostoosiyey ajendaha ay dadkan ay u socdeen iyo meeshay u socdeen waa uu kasoo leexjiyey wax normal oo ka dhigay awre waa mahadsan tahay thank you so much soomaaliya waa maqlaysan soo maahan fiidiyowgii aan soo daawanay oo haddii aad weli soo daawana fiidiyowgii baafintaha oo cabdicaziz riyali 3 sano 2 sano ka hor meelahaas uu maamada ka duubay janaalkiisa ku jira soo fiirsada maamadu anigu waan soo fiirsaday qaabkay u hadashay iyo markay daar cala soo timi qolkiis laba qofee kale laba sibeen u kala hadashay caawana markii saddexaad ayay si kala gooni u hadlayaan oo ah cabdicaziz arrinkeen waa u geysanay wiilkan AJ inuu wiilkeen yahay aan ku tuhmeynana waa u sheegnay laakiin isagaa diiday ralfiria meesha waxaa soo geli karto in cabdicaziz laga cabdicaziz riyali laga been abuuranay oo la leeyahay cabdicaziz arrinkii aan ula nimid waa maqlaysan codka arrinkii aan ula nimid ayuu naga dubay uu naga leexiyey isaga oo u leexinayo xag baafin oo keliya wuu iska indhatiri calshaanna muu caawinin baafin ayuu ku okeysiyey hadda fiirso cabdicaziizna wuxuu yidhi qof la yaqaana ma baafiyo ee qof aan la aqoon baan baafiya warkiisii hore uu kasoo daayay janaalkiisa ayuu ku jiraa qofka la yaqaano si toos ayaan ula xiriirnaa buu yidhi oo aan iskugu geynaa labada qof oo sameeyey ayaan iskula geynaa asxaabta video miga saartin leegta video lagti isa subscribe kan isa boqol kun aan gaarno aad u maasantiin marka mushkiladda meesha jirta waxa weeyaan reerkii oo mar saddexaad u hadlay qaab kale oo saddexaad oo ah in maaragtay aanu hadda ka hor inay soo sheegteen camal ma ay soo sheegan mana ay oran fiidiyogan waa soo daawanay waxaa jirta markaa anigu waxaan ogahay oo horena inii iri cabdicaziz riyali haddii arrinkan marka horeba loo geyn lahaa inuu sida ugu wanaagsan u xalin lahaa kama u gagambadeen toosta inta ula xidhiiro wiilkan AJ oo markaas caan xooga aan ahaynba buu oran lahaa maamadanaa ku raadinayse bal maamadan kasoo garbax laakiin sheekada ma ay dhicin xalin laakiin marka tiktok leef soo qabsadeen gabadhan farxiila leeyo wariyaha ah ee dono wixii loo soo yeeriyo ma iskaga hadlaysa ma garan karayo marka soomaali waa arkaysaan xaaladda meesha ku socoto waxaana inay fuusta la soo riixay tahay everybody wuu u jeedaa wuu ogyahay haddii maaragtay maamada wiil ka maqan yahayna qaabkaas wiil kuma helayso waxaa rajeynayaa iyaga nafarkooda inay isdejiyaan oo maslaxad ay wiilkooda ku heli karaan hadduu wiil ka maqan yahayba inay raadsadaan waxaa rabaa marka dardaarankayga ugu dambeeyo soomaalina sa ogaataan waay dardaarankayga waxaa rabaa inaan AJ fiidiyoga hadduu u daawanayo inaan gaarsiisaan walaalayaalo cid walbo AJ garanayso ama ka ag dhow inaa fiidiyogan i gaarsiisaan walaal AJ qof bini aadan ah
مانت وحي كدن بيا ها اسكو بريارين هانا اس ها اسبرين هانا اسكو دين انا قنعسد وايو بن آدن ما قنعايان مو هدلا ليروا هذا الشيء هو يدس مو كان ليروا كانتي ما مدي مو لها هدلا ليروا الله هذا الشيء حد إلى أي حد دن وحي كنت تجيه دي إن إن هكانو هدنا دي إن هدي لقى قاضي أو سنقضه هدنا وح كلا لكينا يا إلا يوم الآخرة كام دب هرايان سو ما لدو وحي جعلين دتك إن يجو حكومان دتك إن يجو ويريان دتك سوشيال ميديا فقير هذا دتك وحنا هاي قطرت أنا وحي بجعلين إن يجو أي لون نقضه أي ربايت أه أو أي كربايت سنايان أو هدي كورانا فريسة أفريسنيتين هدي كع كورهان كعيسين هدي سعى كورهان سعريسين عدا إيسو عاي أو عايسين كان إي أمانة أو أمانة سين ساسة ربان ده كسوشيال ميديا جوجا أخولك فرط تيك توك جوجا سوشيال ميديا اسمه جرى تيك توك بس شيء يعني ماشى لغوا شوى تيك توك ويا مركا أي جاي أنت سمعين كرت واسمسي هو إذا وصل هذا شيء وين عدسين أو كلاشة ولا لوك عليه مود كجل صومالي وحي كوفي عين يكون اكسين مود كجل مال والبا يكولي هنا دي ان اي دي ان اي عبان كاغو دي ان اي كسو ديغو دي ان اي بوي كسو ديغو عبان كاغو واي صومالي دو ماتر وحي جعلي هين وحي سعود عليان بي جعلي هين وحي سعود عليان هداد كهر كينت وكالي حانا وكاد مقع وكاد دينا يا لكن مقع دي ان اي سيدة بيلك بحيو كالي كامها راي ولي يسو كدبت تاقنانا يا مركا دي ان اي بوي كسو قرب جانال كاي دي ان اي بوي كسو قرب iyaga iska haraayo iska tagay waxa leeyahay ninkaan in loo gali karo ma waxay ku leeyihiin ma fahanteen waxa ku dhalay adiga og adiga ku qanacsan adiga ma aragtay ku faraxsan cid bin aadan kale xoog kugu lama jirto cidii ay xoog ay qaadi kartaa ma jirto cid xoog iyo maxaa ku raada sida hadda reerku wax ku doonayaana cid bin aadan wax ku dooni karta ma jirto waxa ku dhila marka inta qof bin aadan qanacin karto waa qanacsi maanta wixii ka dambeeyana qofkii ku saag istaaga waxa tirahda waxaan ku hayaa ma jirto waayo inta ka badan cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo inta baad lagu lagu had gudbay meeshii kali wadada kali u furneeyo wiilka baafinta keenay uu rabo inuu la hadlay loo daba maray oo maxaa ku raada isagii loo daba maray no de waa nin weyn walaal ee jawaan nin weyn ma sameyn karo waxyaalaha kale ma sameyn karo toosta toos loo riixay weeyaan wiilkan inuu ka madax banaanaado ahe walaal daahir walaal cidka inuu ka madax banaanaado u yiraahdo wiilkaasan la balan ma ay noqonin waa akeesin ma ay noqonin marka waxa in oran lahaa sheekadan sheeko la dhoobayo waaye inta socotana waa arki doonaa iyo in meel shii ku istaagtana waa arki doonaa xaqan ilaahay soo bitaaxiyaan leenahay wiilka hadii laga qaldan yahayna qaladkiis ilaahay soo saaro haduu qaldan yahayna qaladkiis ilaahay soo saaro labada waan leeyahay aniga ma ahan support waa wax ay jeey laakiin ma aha inaan qalad ku support gareynay support waxa uu ahayn wax kale ma ahan soomaalida si wiilka ugu soo wada jeesatay oo soomaalida maxaan ku raadaa ee u noqdeen maxaan ku raa waxa moodaa ee bisad oo hilib loo raaciya mooda hilibkiisa daba carruur iyo dhan ereygii bay daba carrarayaan maanta dhan iyo dhan DNA isaga maamada dhashay bay daba carrarayaan maamada midna waxay ku tiri anaa dhalay midna anaa dhalay ku tiri way ad hal mid u rumaysatay midda kalena aad u rumaysanayn ma hooyo hooyo ka wanaagsan no marka hooyooyin waa la wada yahay laakiin victim hadii la iska wada dhigo dee anagoo dhan baa marka wax wada noqon victim wada noqonayno aad baa ina islaamaya video waa kasoo ku joojinayaa subscribe channel-ka saar like gare asxaabtaada u sii share gare aad iyo aad baa umaasantiin sida quruxda badan ay la socotaan sida quruxda badan ay daawanaysaan halkan waxaan ku haysaa qaxwo soomaali waa iga sii dhamaanaysaa aad baa ina islaamaya bye bye